أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مع السنين كسر دوادة ورقة دورنمي أعلن سيدة ميديا واد دورنما أحد أخوض بحساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي أدوق مقالة المقدشة عمر فينيشي مدحوينة وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو أي أبوب حقن كهايو دولك دن تقود مقالة المقدشة كيالة إسلام مركاسينة تي أقود درنت شلعية دعالي كدب مركي تضب بقل أوقفود ميل أيكو قنعسنة ين مساكين أجب أهامبا للرافي إسلام مركاسينة قنعسوغود لبربوريي برحدي بياسالي بروحا لغو وريك سيدي يدير بيوحي قيب كتهاي قوبها دان تقود اي بوبك لغو وضو هوري ايادو اللا دي سنة يو ايا امر مدحويني محمد عبد الله فرماجو لغو جوجي بلسشالي هال كان اي قوبك كالي ايا سي شخصي اهي لو بوب ايا اسلام مركاسين داتك سومالي دلغة بركعيي سي كسبها اهاتي عيدما ايا كوا بريستين داتك شعبك هال كاسي ديگن اسلام مركاسين بنا بحوغن ايا ديگن مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو قرشاد ايو رادين ايا او كو يبسدو حلبانا دا سو سعودي اسلام مركاسين سي او مركا لتالة دالكو قبطو حسا اهاتي شعبكي سوماليا دا ايا وعدكو مري ان دوكي حد كور لديدي اما قناعسات اللو ديدي ان ما انتا لبسو حسا اهاتي عمر فينش ايا لو سوا ديك سدي ان قبي اهابو بربوريو هنجباد نو ديرو شعبكي سوماليا دينا عكلا مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو اسكو دا ايا انو اولا سياسة ديد كدكتو قو شكيس كبدا bishaan October 2019 waxa la filayaa in maxkamadda caalamiga ah ICJ ay ku dhawaaqdo natiijada muran badeedka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya kadib 6 sano oo kiiskan yaalay inkastoo oo guul darada aan meesha laga saari karin haddana qareenada difaacayay badda Soomaaliyeed ee kala ah Paul Philip iyo Alian ayaa rajo fiican oo gaaraysa 99% ka muujiyay guusha kiiska taasi oo hadii ay dhacdo noqon doonto guul taariikhi ah oo soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed kiiskan oo 2014kii ay maxkamadda ICJ ee geysay dawladda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud isla markaasina ay lacagtiisa bixisay dawladda Imaaraadka Carabta dad badan oo qareeno iyo shacabna ka qayb galeen isla markaasina soo maray laba heer Soomaaliyana ay ku guuleysatay heerkii hore ee ahaa in maxkamadda ay kiiska qaadi karto halka midkii ugu dambeeyay ee ahaa muranka dhulbadeedkana loo ballansan yahay October 2019kii ayaa waxaa soo baxaya in madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maalmahaani wado dadaalo la xiriira qabashada xalfado waaweyn ayada oo laga cabsi qabo inuu siyaasadeeyo guusha kiiska badda isla markaasina uu beddelo olole siyaasadeed xog aan helnay ayaa sheegaysa in Farmaajo uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweyneyaal hore musharaxiin madaxweyne qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin heer kala duwan isaga oo ku marti qaaday xaflad faneed oo ku soo aadiyay maalinta lagu dhawaaqayo natiijada kiiska badda ee October 2019-ka oo ku beegan maalinta talaadada ah Farmaajo kaliya ma ahan inuu damaashaad sameeyo maalintaasi guulshana uu kaliigii sheegan doona ee waxa kale oo laga cabsi qaba in taageerayaashiisa ay sameeyaan dibadbaxyo ka dhan ah dawladda Kenya iyo shacabkeeda iyada oo la kicinayo caadifada shacabka Soomaaliyeed lana soo celinayo wadaniyadda iyo qabkii lagu doortay 2017-dii madaxweynaha madaxa adag Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkasta oo su'aalo ka imaan doonaan hadii Farmaajo sameeyo qorshahan dabaaldegga iyo sheegashada guusha kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya haddana madaxweynihii hore ee mudaxileedkiisa dhamaaday 8 bil kadib ayaa hadda waxa uu raadinayaa olole oo dib ugu soo noqdo guusha kiiska badda ayuuna u arkaa fursadii ugu dambeysay ee asaga soo marta fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen roble oo la soo baxay dardar xoogan isla markaasina la kulmay hay'adaha amniga isagoo amar xoogan siiyay sidoo kale waxaa ku jira taliyaha cusub ee hay'adda nisa master gobe ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa la kulmay taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka master gobe hoggaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaasha nabad sugidda iyo booliska ee gobolka banaadir qoraalka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen roble ayaa lagu yiri ra'iisul wasaaraha ayaa faray xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay baaritaan rasmi ah oo degdeg ah ku sameeyaan kiiska ikraan dahliil faarax ra'iisul wasaaruhu waxa uu farayaa agaasimaha cusub ee hay'adda nisa master goobe iyo taliyaasha nabad sugidda iyo booliiska gobolka banaadir in ay maxkamadda gacan buuxda ku siiyaan gudashada waajibaadkooda maadaama ay horay u jireen caqabado ay ka cawdeen guddigii horay loogu saaray kiiska ikraan tahliil isla markaasina roble ayaa iminka doonaya in gebi ahaanba kiiskaasi laga soo gabagabeeyo dadkii ku lugta lahaane qoorta lasoo qabto si kastaba ha ahaatee roble ayaa iminka awood buuxda siiyey taliyaha cusub ee nisa uu aadka u diidan yahay madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey xiisadda u dhexeysa ururka ahlu sunna wal jamaaca iyo galmudug odayaasha dhaqanka ayaa walaac xooggan ka muujiyey abaabulka ka socda magaalada dhuusamareeb ee ujeedkiisu yahay in lagu weeraro magaalada guraceel oo toddobaadkii hore ay la wareegeen xoogaga ahlu sunna wal jamaaca
حيث دا مامول كجل مود كلا دحيسا هوغان كالو سنة والجماعة ايا اموغدا ميد سيحو غي سنة يا كدب اس عسلادي وزير كامنغا جل مودك احمد معالم فقي ومدح وينها جل مودكو ايدي يي انو دي دي هاي فرصد لسيو دادالة لغو حالينا يو خلاف كايمن ككتاغن هالكاسي نبادون عبد معالم علي حانشي او كاميدا هو دياشا دقان كا ايقو رعيل ايا وح اد لغو حمادا كوتل مامي ان لبارك عيو دادك ديغان كاهي دادك رايد كاهي انو بارك او او حلغاني لغو دول دقالم او حبادو كدول دعان او هو يدا ايا دادك وايل كاهي اي بارك عان ووح اد لغو حمادو ايو يري نبادون عبد معالم علي حانشي او لهاد لي بي بي سي دا اساقو هاد الكيساسي واتا ايو يري عيدا مو اي اي دولة دا كسو داد قري نيسا دو سمرهب عيدا كاسي او غرغر هرما عدي دو فان اسو جرا وحانا لغو سو وير ريا قرع ال ايان للي يهي عبسي ادو حوغن ايا هال كاسي كتاغن ايو يري وحاو شيغين او ديا شدقان كا اي دادا لغو جران ان لباجيو دقال كا كدعا قل مدوك بالس آني دين عيادو او تيحجي لنينين دور كاسي ايو يري odayaash door ayay ku leeyihiin dhibaatooyinka iyo waxyaabaha jira doorkooda wax ku dhexgelinaya ama xubintoodi tabaya way iska yartahay ayuu yiri nabadoonka nabadoonka ayaa yiri waxaan rabnaa inaan baaq u jeedino oo niraahdo arintani ka taagan galmudug ee maanta soo cusboonaatay wada hadal lagu dhameeyo ee yaanan xabad lagu xalinin ayuu yiri isla markaasina baaq u diray labada dhinac maamulka galmudug ayuu ugu baaqay inay xiisada ku xaliyaan wada hadal oo aan xalka laga raadin qoricaaradiisa sidoo kale waxa uu baaq u jeediyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayuu yiri ra'iisul wasaare roble soo faragelin arrimaha noocaan ah arrimaha noocaas ah qayb libaax ka qaado ciidamada lagu soo daabulayo oo aan shabaab lagu la dagaalamaynin ee nimanka ahlus sunna ee meeshan qabsaday loo soo daabulayo laguma barakicinayo hooyada iyo dhallaanka soo faragelin ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayuu yiri nabadoon haanshi ayaa sheegay in dadka reer gureel ay xoogaga ahlus sunna u arkaan nasri ka maqnaa oo dib ugu soo laabtay isla markaasina aysan yeeli doonin in mar kale ay ka tagaan halkani shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo maanta waa maalin taariikh ah gaar ahaan aniga taariikh gooni ii leh waxaa ka qabsoomay xafiiska prime ministerka shir muhiim ahaa oo salka ku hayay doorashooyinka dalka ka socda ee qaarna bilowdeen qaarna hadda la gudagelayo waxaana ka soo qayb galay dhammaan taliyayaasha booliska ee dowlad goboleedyada iyaga oo isla markaana ah gudoomiyaasha guddiga amniga ee doorashooyinka qaranka shirkaas waxaa aad looga lafaguray oo barnaamijku ku bogaadiyey ciidanka booliska soomaaliyeed guud ahaan dalka oo dhan sidii ay uga qayb qaateen amniga doorashooyinkii hadda ilaa hadda intii dhacday ee aqalka sare oo wax yari hadda ka dhiman yihiin shirka waxaa kasoo qayb galay UN-ka booliiska u qaabilsan doorashooyinka iyo amisoo booliiskoodana waa naga soo qayb galay waxaa laga dhegaystay dhammaan taliyayaasha booliiska ee dowlad goboleedyada meesha ay hadda marayaan siday u diyaar garoobeen oo si loo dhammaystiri lahaa qaybaha ugu dambeeya ee muxuu ahaa doorashooyinka wixii baahiyo jira hadda ay u baahan yihiin iyo sidii iyaga qorshaha ay dhigteen waxaanu soo bandhignay haddaanu nahay booliiska laba qorshe oo aanu usoo gudbinay madasha muxuu ahaa wadatashiga qorshaha koowaad wuxuu ahaa qorshaha hirgelinta doorashooyinka oo aanu qoraal ahaan ku gudbinay layskuna waafaqay 7-20 May iyo miisaaniyadda loogu talagalay booliiska soomaaliyeed ama amniga lagu sugu lahaa hay-adaheedu kala duwan oo iyagana laga munaaqashooday wixii soo xirooday iyo sidii loo maamuli lahaa meel fiican bayna haddana noo maraysaa dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka